Eebbe wuu weyneeyey waxaana uu ku sidkay iimaanka. Ilaahay qur-aanka kuma sheegin iimaanka ilaa uu daba dhigay isaga mooyaane. Waxa uu ka dhigay waxa caddaynta u ah iimaanka. Qiimaha aadmigana isaga ayaa muujiya. Dadka oo dhan oo ay ku jiraan nebiyada iyo rasuulladii ayuu amray inay la yimaadaan. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa waa shaqada oo aynu muuqaalkeenna ku qaadani doono. Magacaygu waa Jimcaale Daahir, halkanina waa Salgaad Media. Shaqada waxaa lagu qeexaa inay tahay dhaqdhaqaaq jidheed ama maskaxeed oo qofku sameeyo si uu u gaadho hiigsi, yool, abbaar iyo hadaf. Dhaqdhaqaaqa dadku sameeyaa waa hal-abuurada xadaarada basharku gaadho, sababta oo ah ma aha shaqada basharku qabtaa dhaqdhaqaaq oo keliya sida xayawaanka bilaa caqliga ah, laakiin waa dhaqdhaqaaq ka soo baxa jidhka, caqliga iyo ruuxda. Auguste Comte waxa uu buuggiisa The Positive Politics ku sheegay shaqadu waa beddelka faa'iidada leh ee qofka uga yimaada dibadda, waana hawlgal walxaha bilaa dheefta ah kaga dhigaan kuwo faa'iido leh oo wanaagsan. Haddaba su-aashu waxay tahay, shaqadu ma baahi bayolojiba oo looga baahan yahay inay daboosho baahi jidheed, mise waa baahi jidheed, nafsadeed, caatifadeed iyo mid aadami? Shaqadu ma aha baahi bayoloji oo lagama maarmaan u ah in lagu daboolo baahiyaha jidheed iyo kuwa dareen oo keliya iyada oo loo marayo dhaqdhaqaaqyo, balse waa waxqabad miisaaman oo qofka ka dhigaya qiimo badan ku leh bulshada dhexdiisa, akhlaaq suuban oo nolosha ku habboon leh, taas oo uu ku horumarinayo dadnimadiisa. Maxaa yeelay qofku waxa uu qiimihiisa dhabta ah ka helaa shaqada. Cilmi raacayno lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday in shaqo la'aantu saameyn taban oo xooggan leedahay, sababta oo ah waxa ay kordhisay 20% heerka dhimashada ee dadka bilaa shaqada ah. Sanadkii ugu horreeyay waxa ay daraasaddu sheegtay in 10 ilaa 15 ay kordhisay, sidaas ayayna u sii kordhaysay 20 sano oo daraasad lagu hayay dadka shaqo la'aanta la daran. Daraasad kale oo ay samaysay mareegta Fuse 24 sannadoodna lagu baadhayay ayaa waxaa lagu ogaaday in shaqo la'aantu ay kordhiso isdilka, shilalka, kansarka iyo xataa wadne xanuunka. Weynaynta Ilaahay ee shaqada waxaa ka mid ah inuu dhammaan uunkiisa amray inay shaqaystaan, oo nebiyadii oo ka mid ahaa kuwa ugu mudan abuurkiisa ayuu u shaqaysanayay sida dadka caadiga ah. Nebi Aadam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaa wuxuu ahaa beeraley. Nebi Daa'uud naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaateena waxa uu ahaa tumaalnimo. Nebi Ciise waxa uu ahaa nijaar. Innagana sayidkeennii Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka shaqaynayay adhi raacis iyo ganacsi. Sidaas darteed qofka muslimka ah sinaba uguma bannaana inuu noqdo mashaqayste. Nebigu waxa uu yidhi, waxa uga khayr roon midkiin inuu buurta fuulo oo uu xadhig qaato oo uu badhna iibiyo badhna uu cuno, ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee bulshooyinka Carbeed ka reebay xadaaradii hore ee Islaamka hortii ayaa ah inay yasi jireen shaqooyinka gacanta lagu qabto. Innaga Soomaali ahaana warkeena badda. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka aynu uga hadlaynay shaqada. Muuqaalka like saar siina